halkani waa deegaanka Higlaale qiyaastii 20 kilometir ayuu bari ka xiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb dadka halkan ku nool waxa ay isku tashi ku dhisteen MCH dadka lagu daweeyo iyo xarumo kale oo ay dhismayaashoodu socdaan bulshada halkan ku nool waxa ay haatan wajahayaan dhibaato adag oo ah biyo la'aan maadaama deegaankan uusan lahayn ilbiyo dadku ay biyaha ka cabaan gudoomiyaha deegaanka Higlaale ayaa warbixin kooban siiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug oo booqasho ku tagay deegaankaas waxana uu uga warbixiyay xaaladda ka jirta deegaanka gaar ahaan in deegaankaas ay haysato dhibaatada cilmiyoodka isagoo sidoo kalena baaq u diray dadka Soomaaliyeed annagoo ah dadkii deegaanka waxaan u hadlayaa anigu dadka deegaanka Higlaale aan gudoomiye u ahay waxa aan ka warramaynaa inay u baahan yihiin dadka deegaanku waxyaabo badan oo maxalliya sida waxbarashada caafimaadka biyo oo kale waxa u daran oo hadda aasaasi u ah wax walba biyaha waxaan codsanaynaa waxa aan ka rabnaa in naloo sameeyo ceel biyood dadka deegaanka meeshan ku nool ilaa 500 oo qoys waaye male wax ceel biyooda male wax ay cabaan oo biyo ah xulfada xareed ku jirta iyaduna bil ama wax la mid ah ku agmaahana ceel macaan oo cabaana ma leh dadka deegaanku waxay aad ula tabaaleysan yihiin biyo la'aan waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dadka qurba joogta ah dowladda Soomaaliya gaas ahaan midda Galmudug kulli waxaan ka codsanaynaa si degdega in lala soo gaaro ceel biyood dhinaca kale wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka dowlad goboleedka Galmudug oo intii uu booqashada ku joogay Higlaale saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ilgaara ku eegi doonaan xaaladda deegaanka Higlaale isagoo oo tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sidii deegaankan uu ku heli lahaa ceelbiyood waxaan idinka mahadcelinaynaa sida noogu soo dhaweydeen deegaanka Higlaale oo runtii ah deegaan aad iyo aad u ballaaran oo dhowr iyo konton tuulo ay hoos timaado aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta waan u jeednaa degmada runtii Higlaale wax badan ayaa maaragtay adeegii bulshada waa ka maqan yahay dhammaantiis waa ka maqan yahay haddii ahaalad waxbarashadii caafimaadkii dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada oo dhan way ka maqanta taas annagoo ka faa'iideysanaynaa ayaan waxaan hore u soo wadnay hay-adihii arrimahaas wax ka qabalahay runtii ribootkoodana way qorteen si fiicanana deegaanka loogu soo dhaweeyey ka wasaarad ahaan annaga tamarta iyo biyaha runtii inkastoo hadda barwaaqo lagu jiro oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ama Galmudug maanta ay maaragtay dhul barwaaqo ay tahay oo roobkii falay ilaa alxamdu oo wax fiican da-ay haddana deegaankan Higlaale horena waa u nimid haddana waxaa noo xaqiiqdooday inaysan jirin wax ceel uusan lahayn ceel uu sokeeyo 100 kilomitir ceel ka sokeeya aysan biyaha ka helin sidaas darteed ka wasaarad ahaan waxaan go'aansanay inaan annagoo la wadaagayna hay-adaha ceelasha qoda sida NRC, ARC, IOM in ICRC in ay si degdeg ceel ugu qodaan Higlaale waxaan idin ballan qaadaynaa hortiina idinku bishaareynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadkan gudihiis inaad ceel heli doontaan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala Xasan Sheekh Abuukar Shabelle TV Dhuusamareeb